الله الرحمن الرحيم. أنا أدعنا حزبك عدالة يومدادة أدى المعرفة وحنا هاي قراحية المعرفة وقال المحشي قد عاية أن دكي وقراحي ودن لي هذا المعرفة المكرمة أبين ورا إلا عشان لي صعبين لو عاتين لو ساعة ومعرفة دقال وكسعودي ميشاس لمنكي وقالي سبتي من لديج سيدية وعاد كدقنا يو عيدنا دي رد قال ما كده عيدنا يقول ده قال ما ينفع ولا ما في اللي بدري عيدنا كان لك يعني وقال كاس عمل ما في وثبت ولا بركة أنا قال وحنا هذا في مش كودنتي يو أو تعزينا هل هذا ده في كده هو عمل هذا شغال كتير وأنا ما في لا يوحنا برينا إن أصلاً مشيو أنت بدن مشي آد يبغى بور بدن بركة runti waxa wa qaraxeeda oo magaalada muumsa la dalxanay aad bay maartu soo baxeen waliba meelaha halgowla ah ayaa maartay ayay dalxanayaan nimankan oo dawladda ka soo jeeda ee ugu dambeysa waxa ay maartay baari taali iyo maalmo muqdisho maal dhaxlo tii ka dhacday ahayd dad badan waa ku dhintay meeshaas khasaare badan la maartay waa ugu dambeysa gaartay marka waxa la jeegaa saddex isbuuc laga jeegaa 22 maalmood meelaha kale jeegaa qaraxaas kanaas wixii hadda oo asna ma aad u weyna oo meel halbowlaha oo maarko dadweynaha ma ku bariyeen oo hotel iyo ganacsi ku yaal runti waxa way anaga waxaan dhihi lahayn laasi dawladda arinka maarko la madgelida xageed oo ku fashilan tahay maarko waxa loo baahan arimahan oo kale markay dhacaan dawladda maarko in mas'uuliyiinta dawladda yaani khaasatan dadka oo amniga haya wasaaradda amniga taliyaasha in maarti waxaan laga arko oo waa runta ay sheegaan oo yiraahdaan maarti wixii way muuqdaan waa ku fashilmay oo inay yiraahdaan oo dad istaqaale ay keenaan oo maarti oo dadka mas-uuliyiinta maarti amniga gacanta ku haya ayaa la filayay laakiin ilaa hadda ma hayno waxa istaqaalad keenay dowladuna waxay leedahay waan soo afjari doonaa waa ka adkaan doonaa waan maqli jiray warkaas muddo badan aan maqlayn marka waxaa la soo afjaray wax maartay oo ay la dagaalamayaan ma hayno marka dawladdu waxaa rabaa maartay dadka oo loo dhiibay arrimaha amniga ee meelaha muhiimka in maartay oo awood u leh oo khibrad u leh arrimaha maartay in loo dhiibo waa yahay kornaale oo laga saaro maxaa la jiray group iyo waa maartay waa naqaana iyo degooyinka aan lagu bixin degooyinka dawladdu maartay qaranka waxa way Soomaaliya iskale dowladda Soomaaliya ee wadaagaysa marka ciidii maartay waajibaadkeeda maartay gudun weyso inay maartay meesh ka baxdo oo maartay dad badan ayaa jira oo arrimahan maartay khibrad u leh Soomaaliya dowladda ay soo ahaan jirtay saraakiil badan ay lahaayeen jirtay cid kasta ay lahaayeen jirtay marka in maartay dadka ugu dhulaha la raadiyo oo maartay meesha loo dhiibaa ayaa waa yahay laakiin sida hadda aad la soconno magaalada qarxi hadda dhacay ma aha kii ugu horeeyay labadii sano hadda ay jirtay dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo qarxi badan ayaa waddanka ka dhacay haba ugu weynaaday kii ka dhacay Zoobe ilaa xilligaasina hadda waxaa xilka haya wasiirka hal wasiir oo wasiirka amniga ahaa oo aanan jirin isbeddel ama wax kale ku yimaaday ma isleedahay waxyaabaha dhacaya markan wasaaradda amniga ayaa iskale mas-uuliyadeeda waxyaabaha dhacaya waxa way dowladda iskale khaasatan wasaaradda amniga ayaa iskale oo ilaa qaabilsana hawshaas amniga marka haddii oo hawshii ay gudun weyso ummadda maartay in la faafiyo maaha waxaa loo baahnaa maartay dowladda inay istiqaalo keeno mise asaga uu garto istiqaalo ka keeno uu yiraahdo aniga hawshii waa maartay liya isbilay maartay maadaama dhibaato ay ka timid waasaxa inuu yiraahdo ahayd marka dalka waxaa rabaa dadka loo naxo degada maartay degada kale waa loo dhiibi karaa wasiirka amniga laakiin amniga ciddii maartay shaqo ku leh mise fahmayso mise awood u leh in loo dhiibo dowladda maartay in ay shaqeyso maartay kooxaysi iyo wasiidarasi iyo saaxiibtinimo inay ku shaqeyso oo maartay amniga iyo dowladnimada Soomaaliya saas maartay dhibaato maartay ummadda shacab Soomaaliya ku soo gaarto oo maartay iska socoto dhibaato iska socoto oo aan joogto lahayn marka waxaad leedahay xilligan waxaa la gaaray waqtigii wasiirka amniga kursiga uu baneen lahaa ha wasiir gaabey inuu sida federaal soo wiiraadaan iyo hawshii waa qabo ay dadka loo dhiibay wiiraadaan mise maartay madaxweynaha wasiir wasaaraha inay yiraahdaan warteen
وشرفتهم بحويتين إيرادين ما في عوائن وكلاب لك هذا واحد لكن ما في بحين وكسع هذا كتوا سع هذا ما ما محل يجي إسلام كان ما في وزارته يوم ما في مسؤولين في وجبة نعم ما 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 في نظام كدولي كتاس ما نظام كدولي وعوائن خص وعين ما في شرف لي هاي بديني سؤاله إلو أسمعه دوب ما في هذيك اسمها تبعتي يو يو محل يجي شغلي والقدي واي وين ماشي ويرادا أنا كماشي أو سنة الجورة جد ويرادا واي هاي ذاك كلام مر كان فير إنه مقدشو مالمي وجودا بعيدا كأمني السوق يحتى ولا سوكر لي أو عيدا بدنو بوليس أي مجال ده لكاني مال بدنو برا كنترول أو جديد كلو جب باري أي أجري هذا نفس ده سو أي تهاي برتميه مجال ده وضدي مهم كهاد مكة المكرمة ayuu ka dhacay gaarigan qarxiisa meelo badan oo magaalada laga maqlay burbur xoogan geystay sidaad islaadahay marka arinta ku soo galaysa iyadoo hadana ciidan joogan wax la baarayo gaari inoo soo gudbo qarxooda meeshan waxa loo baahan yahay siyaasada amniga maartay inay saxanta loo baahan yahay mas'uuliyiinta amniga maartay oo sameeyay garan garan meesha ay u baahan tahay iyo meesha maartay iyo information warar loo heli lahaa waxaan intay dhicin nabadgelyada waxa la rabaa inay hoos intay dhicin inay ogaadaan maana hoos markay dhacdo waxa kale booliis iyo waxa kale dabagal ayaa booliiska kale marka waxa loo baahan yahay maalintii in war la helo xog la helo waxa jira war la helo tala la helo markii oo xog la helo oo waxaan maartay meesha Soomaaliga ay ka Soomaaligaas markii la ogaado ay baa laga hortagi kara laakiin hadii oo maartay booliiska iyo nabadgelyada iyo kulmood maartay ka daba tag marka hoos dhacdo la helo الأرض أو مارك إذا على على هذا النمسا الأرض على نمكي ميلها كوجر تسمع هوشنا وسميد ما هوشنا وسميد وعوي وإن ما تلاه إنفورميشن أو أنت هوشنا بعين واي مركز تسمع هاي كحرنت هاي سياسة مسؤولين تا وقت جات جوجا سيد ما في يوش قيان سيد ما في كل لين ورصحة أو وقت وقت لابا أنا إلى هلانا مهمة way hay dhanka kala ma la dhigi kara hay'adaha amniga sidii loo baahnaa wili wada shaqeyn buuxda ogama haystaan shacabka shacabka asaga daalan shacab daalan way oo maartii maalmeedki sala halgamay way ama asaga maartii howlaha si loo ku jigno nin walba tiisa haysto dawladdu rabay maartii inay waarto ciidankeeda ayay iyo maartii ee lacagteeda maaliyadeed kulli isticmaasho oo maartii si war loo helaa nabad loo soo lahaa marka dawladda muhiimada maartay dawladda kale shacabka waa shacab iska saakin ah way waxa maartay asaba ma normal meeshi soo halgamaya caafimaad daray iyo dhibaato badan ay jirtay dalka shaqalaana jirta marka shacabka maartay oo la soo maxuu fojignaan kara maana maartay awoodno ma laha meel inuu soo gudbiyo xataa meel uu gudbiyo xataa ma yaqaan marka shacabka mas'uuliyad ismaa mas'uuliyad dawladda waa way ugu dambeyn hadda marka muqdisho amnigeeda sidee lagu heli karaa wallahi meesha waxa ku xirantahay maartii in la keeno dad awood u leh Soomaaliya iyo muqdisho dhibaatan sabab u bixilay laakiin guud ahaan Soomaaliya baa soo haysta muqdisho waa ka sii daran tahay marka ciidamada ajnabiga iyo dadka ajnabiga la tashanayo waxaan ina Soomaaliyeey dadkan isku waxa way Soomaali way marka waxa la rabaa hadii dagaal wax uu qaadi way xataa in lagu dayo maarti dib u heshiisin in maarti la xiriiro dad maarti oo howlahan yaqaan loo diro la wada hadlo maarti arrakaal xataa in maarti oo umadaan si lagu badbaadin lahaa dowladda siyaasada badan ee la timaadaan raba xataa inay isku daydo maarti in dib u heshiisin ay la gasho hadda taaliban iyo mareykanka waxay ku jiraan dib u heshiisin ku jiraan waa hadlayaan inay maarti heshiisan maarti ay u dhowdahay waxaana u dhaxadinaya dowladda qatar meesha kulmayaan marka annaga maxaa noo diiday inaan maartay oo maadaama dadkan madaxdeeda iyo mas'uuliyiinta Soomaaliya in kastoo ku jiraan dad ajaanib laakiin mas'uuliyiinta annaga aan aqaan oo la yaqaan waa Soomaali waa marka waxaa laba dawladda inay maartay almeen yani ala aqal la hadasho hadii wax ka qaban weysay ka adkaan weysay siyaas ahaan in maartay ay maartay oo wala hadal ay u furto si maartay waxaan maartay umadan maartay dhibaato ay u baxday